aadi u fiican tahay 17-dii heshiiskii lagu gaaray. Waxaan u malaynaa gobolka xataa inuu ahaa beedhaba heshiiskaas uu ahaa in dib loogu noqdo aad iyo aad aan u danaynaa. Waxaan kaloo baaq u diraa madaxdii hore iyo madaxda dambo, anigoo ka hadlaya fikirkayga saliimka ee soomaalinimada. Madaxweyneyaalkii hore waxaan u sheegay aanba ka codsanayaa inaysan waddanka dib dambe aysan ugu daadin dhiig muslim. Codsi soomaalinimo iyo islaamnimo ayay iga tahay. Madaxweyne hadda joogan waxaan u sheegaa maalintii waddanka lagugu soo dhoweynayay waad u jeeday sidii Soomaali ay kugu kacdoontay. Ha isku dayin waddanka inaad dan dib aad u celiso. Annagoo soomaalinimo kaaga codsanayna, muslimo kaaga codsanayna. Jaale madaxweyne, codsigeen inaad aqbasho shacab soomaalida nahay, dad masaakiinaad nahay, gararnoolta nahay, inaad dib u noqono. Ha isku dayin idinkan inaad dib dagaal loo gelisaan. Waxaad iga codsanaynaa inaad naga dhaaftaan maadaama yani laga fursan waayey in yani waddanka uu aado ama yani ogolaan waayeen in waddanka uu aado awoodda shacabka lagu soo celiyo. Dabcan Soomaali hore waxay u tiri ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Dabcan maamul goboleedyadu way muuqataa in dhab ahaansho aysan ka ahayn in waddankan awoodda uu shacabka uu ku soo laabto. Dabcan waa uturid loo turay shacabka in haddii dib loogu laabtay heshiiskii 17-ka Sebtembar oo hadda laisku afgartay in oo macnaha dib loogu laabtay heshiiskaas, waana wax wanaagsan. Haddiiba ay dhici weyso in awoodda shacabka lagu celiyo, dabcan waxaaba wanaagsan in heshiiskii loo laabto si shuruud la'aan ah, islamarkaasna waddanka uu sidaas ku aado doorasho yacni lagu qanacsan yahay. Madaxda Soomaaliyeed ee go'aan ku gaaray in dib loo laabto shirkii 17-ka Disembar, madaxweynahana waxaan ka filnaynaa inuu wanaag iyo tanasul badan uu sameeyo, maadaama dalku uu hadda horumar marayo. Horumar walba dalka waxaa gaarsiin kara madaxda cade. Waxaan hadda isleeyahay madaxweynaha in xoogaa oo xagga siyaasadda si ka noqota laakiin insha allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay wanaag uu qalbigiisa geliyo. 17-da Sebtembar waayo horeyaa loogu soo daalay, wax badan ayaa la kulmay oo maamul goboleedyada magaalada ay joogeen waa ogeyd. Haddana heshiiskii oo habeenkii khudbada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ahayd shirka dabool iskugu imaanaya inay wax shuruud lagu xirin. Islamarkiiba Puntland, maamul goboleedka Puntland shuruuday ku xirtay oo ah inay inta haddii waxaas la sameynaynin anaga kuma jirno camal, ma shirka kama soo qayb gelaynin. Xalin waxaa dhegeysanaya dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka inay si degdeg loo kulmo oo shirkaasna wax shuruud aan lagu xirin, ciddii shuruud aan ku xirtana tallaabo laga qaadi doono.